wadaadkii wanaagsanaa ilmaha ila kori jira gurigiisii maanta agmara ilaahay wax khayr qaba ku sii. maxaa igu agma meeraysanaysaa sooshale dukaanku ma geenno kama adeeganino war waa kaaga ducaynani ow badarkaa noo gada laakiin maanta waaba kari waayo waa baahana maqaayad may geyn kartaa adda maqaayad horaa loo sheegay soomaalidu markay madax meel la hesho mijaha meel kale u raadisaa naabax iga tag cuntada karsa guriga kuu taalo walaal macaan saasa dhihin ajiraa shaqaysa jirtee ajirkaaga dhammaystiro kaala maanta waa baahana maqaayad geey wallaahi waa runta adduunkan waxaa u joognaa ajir shaqaysto maqaayadaha maqaayad ugu shidana ku geenaa soo bax kusoo dhawaada hidisor qoftan diriskayga ka ajirsanaahe maxaa yaala waaba iska kasaa waxaa yaala canjeela daafeeda raba canjeela daafe waxaa yaala dabal special shaqle tipsi special cocktail special shaqle tipsi tipsi ayaa wadi dabal ka raba dabal afar qofood ma naane maxay suqur quraysa adiga ku rabana kaliga ya cunaa bismillaah calooshaad xaafad miyaane runi ana hay kinta cambuulo digiri briisa oo oodka ila socoto bunkeedana wadato ammaan si cambuladaa sugano hidisoor waxay ku taalaa nambar afar kala xidhiir nambarka furaha labo 83 33 77.